Okay, waa fahanteen baan u malaynayaa. Waa sidaa aad u hesho deganaashaha dalka Turkiga waa inaad ku soo gashay qaab sharciga dalka Turkiga. Qaabka sharciga laba qaybood ayuu kala noqonayaa. Midda koowaad waxa waaye Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada mar labaad iyo fiidiyo cusub oo ku saabsan arrimaheena Turkiga. Aan kaga hadli jirnay dalka Turkiga ayaan waxaan kaga hadlay fiidiyowyo badan oo aad ka heli kartaan janaalkan Cabdi Iid. Dhammaan halkan ayaan ku lingiraynayaa. Waxaan ka hadlay qaabka guryaha loo gato, waxaan ka hadlay qaabka guryaha loo kiraysto, waxaan ka hadlay qaabka qiimaha nolosha iyo maciishada, qaabka lagu kala safro Turkiga dhexdiisa, iyo nolosha qiimaheeda kala duwan. Ilaa iyo 12 video oo Turkiga ku saabsan ayaa kanaalkan aad ka helaysaa sidaa la aldigeed. Haddii aad u baahan tahay waxaad raacdaa linkiyadan. Kadib marka aad daawato videogan ilaa iyo dhammaadkiisa, sababta videogan waxaan maanta uga hadlaynaa deganaashaha Turkiga iyo qaabka loo helo, marka waa video aad muhiim u ah, waana muhiim inaad dhammaysato haddii kale akhbaartii oo buuxda ma helaysid. Markaad dhammaysato videogan, dhammaadka wuxuu kusoo jeedinayaa soo jeedmo ku saabsan qaabka fiidiyowyadii kale kugula xiriirinayo. Marka sidaa aan wada socono maantay, sidaa idiin sheegay mar labaad, waxaan ka hadli doonaa qaabka loo helo deganaashaha Turkiga iyo procedure-ka ay tahay inaad marto. Kahor intaana u gelin, waxaan rabaa inaan orbal u sheeg niyaho la yidhaahdo Geesi. Geesi baan idiin sheegay. Aniguna waxaan ahay Abwaan Geesi. Anugu ceebeynin wax laydinkaga baahan yahay, sidaa naga dhaaf. Okay, waa fahanteen baan u malaynayaa. Waa sidaa aad u hesho deganaashaha dalka Turkiga waa inaad ku soo gashay qaab sharciga dalka Turkiga. Qaabka sharciga laba qaybood ayuu kala noqonayaa. Midda koowaad waxa waaye inaad ku soo gashay viso dalxiisa. Tan labaad waxa weeye inaad ku soo gashay visa waxbarasho. Labadaas markaad ku soo gasho, kadib ayaad dalban kartaa deganaashaha dalka Turkiga. Haddaad si sharci daraa kusoo gashay waddanka waxaad ku joogtaa si sharci daraa, sidaa la adligeedna ma jirto qaab aad ku dalban karto deganaashaha waddanka Turkiga. Haddii aad kusoo gashay viso waxbarasho, waxaa rabaa muddo 9 maalmood gudahooda inaad ku dalbato deganaashaha waddanka. Haddii aad kusoo gashay waddanka viso caafimaad, waxaa rabaa muddo bil gudaheeda inaad ku dalbato deganaashaha waddanka. Markaad u dalban karto, waxaa weeyaan waxaa jirta website la yidhaahdo e-ikamaat oo dalka Turkiga laga dalbado deganaashaha ballamaha laga samaysto. Websitekaas ayaad galaysaa, waxaadna ku qoraysaa akhbaartaada. Akhbaarta lagaa rabo waxaa waaye magacaaga oo saddexan, adreskaa degan tahay, iyo adreskaa degan tahay ayaad ku qoraysaa. Kadibna ballan ayaa lagu samaynayaa. Ballantaa markii lagu sameeyo, waxaa lagaa rabaa dokumentiyo inaad wadatid. Dokumentiyadaasi listigooda halkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaan rajeynayaa inaad buug iyo qalin soo qaadataan oo aad qorataan. Tan koowaad waxaa waaye inaad haysato, inaad buuxiso form. Formkaas uu ku qoran yahay dhammaan akhbaarkaaga oo dhan. Tan labaad waxaa waaye formka waxaad ka helaysaa website-ka. Tan labaad waxaa weeyaan in aad haysato 4 sawir oo kuwa baasaboorada ah, kuwa kurka kora ah, baasaboorkaaga original ah, iyo inaad ku jirto insurance waddanka, iyo warqad address. Intaas adoo wata ayaad tagaysaa marka ballanta meesha lagugu ballamiyay. Waxaa kaloo muhiim ah in aad meeshaad ka dalbanayso ciqaamada inay noqoto meel aan ahayn Ankara iyo Istanbul. Sababta aan taa ku leeyahayna waxaa weeye waqtiga, haddaad rabto inuu ku soo gaabto, haddii aad waqti badan haysato magaaladaad degantahay ka dalbo. Laakiin haddaad rabto si degdeg inaad u heshid deganaashaha waddankaaga, magaalooyinka u dhow Istanbul iyo Ankara, haddii Istanbul Burus magaalo yiraahdo kale baa la yiri baa laga dalbadaa oo u dhow, laakiinse ka degdeg badan. Sidaa la aldigeed
kadalbo balanta markaad samaysanaysa xafiisyada lagu siiyo listigooda xafiis magaalada aan ku ulin laakiin aan ka fogeyn alaaba ka dalbo. Waxaa la sugaa guud ahaan 9 maalmood ciqaamada ee ugu badnaan, laakiin ka hor ayay soo dhici kartaa. Marka waa muhiim inaad adreskaaga uu sax yahay, sababtoo ah adreska aad ku qortay markaad dalbanaysay ciqaamada ama deganaanshaha ayaa lagugu soo diri doonaa. Waxaan rajeynayaa videogan inaad ka faa'iideen. Haddii ay tahay jawaabtu haa, subscribe garee, like ta saar si ay dad badan u gaadho. Aad ayaad u mahadsantihiin. Tan iyo xalqad dambe waxaa idin leeyahay amaano Allah. Asalaamu calaykum.